wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkan hawada dunida oo ka soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda ee degel kasta. Xogtani waxaan idinku daarogi doonaa Ruushka wuxuu gaaray guushiisa military ee uu ka raadinayay dalka Ukraine wadamada reer galbeedka oo qartajac ku haya wadda Ruushku uusan ku socon dagaalka Ukraine. Xogta ay soo bandhigaysa sababta Ruushku uusan u dooran in diyaaradiisa dagaalka ee ugu awoodda badan uusan u dirin dagaalka Ukraine oo shaaca laga qaaday iyo macluumaad kale. Warbaahinta reer galbeedka gaar ahaan kuwa Ingiriiska iyo maalmihii ugu dambeeyay waxay shaaca ka qaadeen in Ruushku uu ururinayo diyaaradiisa militariga oo ay ku jiraan diyaaradaha jiilka shanaad SU-57 dhirbaxadii ugu dambeysay oo doonaya in Ukraine uu ku qaado. Wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa sheegtay in qorshaha ee Ruushka ee diyaaradahan ugu daraya dagaalka Ukraine ay tahay in la caburiyo ama la cabsi geliyo dalka Ukraine ama dhab ahaantii inay ka turjubi doonto weerar cirka iyo dhulka ah wejiga cusub ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Ruushka ayaa sheegay inaysan hadda jirin sabab Ruushka ugu daro diyaaradiisa dagaalka SU-57 Ukraine. Wakaaladda wararka ee Ruushka RIA ayaa ku waratay inay ku filan tahay howlgalka military ee Ruushka diyaaradiisa SU-35S, SU-30SM iyo MiG-35, balse sidoo kale diyaaradahani ee Ruushka ayaa ku filan inay ka hortagaan diyaaradaha reer galbeedka sida Euro Typhoon, F-16 ama F-15 iyo laga yaaba F-35 ee Mareykanka. Sidaas darteed, Ruushku wuxuu ku cadaadin doonaa diyaaradiisa SU-57 inay u adeegaan marka ay isku dhacaan diyaaradaha dagaalka ee NATO. Dhinaca kale, khubarada madaxa bannaani ayaa qaba sababta Ruushku uusan u adeegsan diyaaradiisa SU-57 inay tahay inuu ka fogaanayo ceeb ka soo gaadha dagaalka Ukraine, maadaama uu doonayo diyaaradahan cusub inuu helo ibalaarani. Marka la eego shaki ka jira sababta Ruushku uga fogaaday inuu adeegsado duulaanka Ukraine diyaaradiisa SU-57 ee jiilka shanaad, khubaro militari oo Shiinaha ayaa sheegay in Ruushku uu ku guuleystay ujeedooyinkiisa istaraatiijiyadeed ee Ukraine 100%. Si aan u ogaano in Ruushku uu gaadhay qaybtiisa ugu muhiimsanayd ee hadafka dagaalka Ukraine, kale noo raac jeedaha hore ee dagaalka gobolka Donbas, halkaasi oo ka hor dagaalka Ukraine ay si istaba joog ugu bartilmaameedsanaysay kooxaha taageersan Ruushka ee lagu magacaabo jamhuuriyadaha madaxa bannaan. Loo Shihaan, oo ah cilmi baadhe ka tirsan akademiyada cilmiga ee bulshada ee Shiinaha, wuxuu sheegay in iyadoo Ruushka ugu guuleystay inuu gaadho yoolka istaraatiijiyadeed ee Ukraine, ciidamada Kiyev dhinaca kale ma laha awood madax bannaan oo isku difaacaan maadaama 100% ay ku tiirsan yihiin reer galbeedka. Ruushku wuxuu sameeyey oo ku guuleystay xasilooni bariga Ukraine iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wabiga Dnieper. Sida laga soo xigtay Loo Shihaan, reer galbeedku waxay burburiyeen hembiga istaraatiijiyadeed ee Ruushka, waana sababta ay u sheegeen in Ruushku ugu guuldareystay inuu gaadho hadafkiisa ee Ukraine. Su-aashu waxay tahay, waa maxay ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee Ruushka ee Ukraine? Iyadoo ciidamada Ruushka ay bilaabeen duulaanka ay ku hayeen Ukraine 24 February, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee khudbad uu jeediyey telefishinka wuxuu ka sheegay in hadafka howlgalka military ee Ruushka uu yahay in la ilaaliyo dadka loo geysto caga jugleynta iyo xasuuqa ee ka soo jeeda Ruushka ee ku sugnaa bariga Ukraine. Hadafkaasi hadda Ruushku uu gaadhay, sidoo sheegay khabiirka military ee Shiinaha, waa qodob muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, si loo ilaaliyo dadkaasi, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay in ololaha militariga Ruushka uu raadin doono hub ka dhigis ciidanka Ukraine. Militariga Ruushka ayaa warar dhinacyo badan leh ku qaaday Ukraine, iyadoo ciidamada dhulka ay galeen gobollada Donetsk iyo Luhansk ee bariga, gobolka Kherson uu ku yaala koonfurta jasiiradda Crimea, iyagoo xitaa u dhaqaaqay dhanka Kiev waqti ay ka yimaadeen Belarus oo ku taala waqooyiga. Dagaal bil socday kadib, Ruushka ayaa si degdeg ah wuxuu u qabsaday magaalada Kherson, waxayna la wareegeen qaybo ka mid ah waqooyiga bariga ee gobolka Kharkiv. Si kastaba ha ahaatee, weerarada waqooyiga ayaa xumaaday sababtoo ah iska caabinta ee ay sameeyeen ciidamada Ukraine oo gacan ka helaya taageerada reer galbeedka ee ka hortaga taangiyada ay u heliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar oo Turkigu uu siiyey. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Tikadale ee Mariupol, halkaas oo ciidamada Ruushka ay u suurtagashay in si buuxda gacanta ay ugu dhigaan
كد مركي اي كو قول دارستان إنا قبصدان عيد مدى روشك مقالادة كييف عيدك روشك يا اوغوريغي إنا عبريك قبل كدومبيس او نقضي حدون تتقالك عولوس بيش ابريل كرهان عيد مدى روشك وحي ديرات سارين ولوغة ميلتاريك انتا بطن مقالويكا سفردونيسكي يلسا جانيسكي قبل كلوهانيسكي تاس او سيمتون تا انسي بوحدة اي معملان قبل كلوهانيسكي بيش لوليو سدح دايدي لبديكون يا لبي لباتاكا سيكستهاعت عيد مدى روشك ايا ربحي لبدا مقالو وحام هيما ان هالكن لحصو ان وحير كور انت عيد مدى روشك سيبوح دا اي سنقعان دا اغردقن قبل كلوهانيسكي بدا حران روشك بوتن اوشاك بيش جون سيكالي لباتاكي دي لبديكون يا لبي لباتاكا ان اجدادا قود اهل قلك ملاتري روشك اي يكرين او يهي ان لحرايو قبل كدومبس لا الاليو تدكيدا وصدوك للا ابورو شروطات دمانات قادي كرا امانك روشكا تان ايو مركاس عيد مدى روشكو حي موغدين اني كاد اكتان اوودو دا قبس شادا اي قبل كدونيسكي تاس او هديل او قلويستو اي كان دون تان امان قبل كدونبس اني هو سيمادو حد روشكا او عيد هدفكو قوين روشكو او قلي دقالك يكورين سدو شاك خبرك من التاريقا لوشان سيدا دارتادو حالاق ايابا ان اسباد العادي او قيمادو منانت روشك اي يكورين صابتو عطان يو بشي سبتمبر عيدك روشكو حي ديرات سارين او كليا قبل كباريك اي دومبيس يو انسكو دي اني قبصدان مالك بحسن تاسو حيسي عاد او شاكيسا روشك هدف كيس او قوين او يهي انو معمولو قبل كباريك اي يكورين اي دومبيس او كاقوان لبادا قبل اي لوهانسكي يو دونسكي عيدك روشك يو قولو استبتشوك وحي كاقالين مغالادا مخمود يو مغالويك كلا اي كوهر ريسان كالبادك قبل كدونسكي مخمود حي برتماميد ميما او هايد عيد باد قلبك سيدا اي روشكا ما داما قبس شادا مغالادا اي جبين دونتو حركاس هايد اي يكورين واي واد افري دونتو عيدك روشك سي اي قوسي قدبان كرامتوسكي يو سلفيانسكي oo aan labada magaalo ee ugu dambeeyay ee Ukraine ay haysato gobolka Donetsk marka sidaas loo eego guud ahaan waxay u eegtahay in Ruushka ay u suurta gashay in dub habeen uu ku sameeyo hadafkiisa ee bariga iyo koonfur bari ee Ukraine iyadoo ujeedadu tahay inay helaan difaaciyo dhinaca bidix ee webiga Dnieper si ciidamada Ruushka ay ugu suurta gasho inay ka difaacaan xadka gobolka Donetsk meelaha kale ee muhiimka ah marka si guud loo eego Ruushka ayaa qabsaday dulka gobolada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhia inkastoo si buuxda u soo gacanta ugu dhigin dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin afarta gobol sidoo kale masuuliyiinta Ruushku ay ku raakibeen goboladani masuuliyiinka amar qaata iyagoo ka qabtay afti oo ogolaanaysa inay ku biiraan federaalka Ruushka iyadoo lagu saleynayo warbixinada ka imanaya gobolka Kherson ciidanka Ruushku waxay u muuqdaan kuwo si fiican ugu qulqulaya bariga ee webiga Dnipro bisha November ee la soo dhaafay taliyaha dagaalka ee ciidamada Ukraine ayaa cadeeyay in adag tahay in ciidamada Ruushka laga saaro xariiraha webiga Dnipro waxa tahay in ciidamada Ruushka ay hadda u muuqdaan in diirada ay saarayaan iyagoo fulinaya hawlgallo weerara oo ku wajahan magaalada Mukhmud oo magaalada istaraatiijiga ah ee ka hadsan xadka goboladaasi wararka laga soo xigtay muqaalada ka imanaya magaalada Mukhmud ee sheegay in ciidamada Ruushka ay gobolkan geeyeen qayb ka mid ah cutubyadooda ee ugu caansanaa oo isku dayaya in dagaal adag ay la galaan ciidamada Ukraine dhanka Ruushku ma rabo inuu halis geliyo qalabkiisa culus ee hubka xaaladaha cimilada ee hadda jira taas oo sahleysa ciidamada Ukraine inay beegsadaan sida darteed waxay doorteen in horumar xeeladaysan ay sameeyaan tuleedka magaalada Mukhmud xeeladahan horseedi kara guulo muhiim ah Ruushka haddii ciidamada Ukraine ay ka baxaan magaalada Mukhmud madaxa ciidamada Ruushka ee Wagner Poroshin ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen magaalada Krasna 12 Febraayo taas oo 4 kilometir waqooyiga ka xigta Mukhmud isaga soo bandhigay sawirada iyo muuqaalada ciidanka calooshood u shaqeystayaasha Ruushka oo ku sugan gudaha magaalada yar ee Krasna si ay u xaqiijiyaan sheegashadani xaaladaha goobta dagaalka khabiirka militariga Shiinaha loo ayaa ku soo koobay Ruushka uu ku guuleystay hadafka ugu horeeya ee aqbashada gobolka Donbas iyo difaaca jamhuuriyadaha ee taageersa Ruushka iyo sidoo kale in la curyaamiyo awoodda military ee Ukraine iyo ugu dambeynta Ruushku hadda gaari karo ballanqaad uu ku helo Ukraine inaysan ku biiri doonin NATO taas oo ahayd qodob muhiim ah marka loo eego Ukraine oo codsatay koor duulaanka military
in si dhaqso leh NATO ay u gasho dib u eegista ee Ukraine lagu ogolaanayo inay ku biirto gaashaanburta NATO halka NATO ay sheegtay inay aqbasho codsigani.